السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال صدوا هذا ملك صديق كشكتان به هذا يد بمس دوشة فيديو وين مركو بادي مرة بعض به إلهي كسكو هذا جاي مع هذا إسكال صاحب يال إن دوا لا بس هذا وجيدا واحد سعودي يعرفه جو بالله إنك ستون أرنت على سلو ولا دمنين لكن هذا علي كل حال أرنت على سي أما يعرفه جو بالله هذا جبي أهم به وسوق جبك جبو بين بس ده بعد هذا أقوين يتشالنج هالك كصوب حياة وحياته إن لا إسكال بينها هي أول ليه annaga idinka badan yaa annaga idinka badan naga xamar unuka u badan xamar unuka iskale waa arinta aan la yaabay magaaladan muqdisho gobolka banaadir in codda dhigo lagu kala baxo cida minor iyo cida majority dale anu saaka waxaan soo jeedinayaa mid santuuqana kala saaraye sida kubada aan ugu kala baxna antaana cod ugu kala bax waxaan hadii ay shacab ku koobnaan lahaayeen iyo dad dhalinyaro ah oo maartay dii aan wax maartay wax garad aan ahayn waxba ahaan lahayd laakiin waxaan la yaabay wasiirro iyo xildhibaano iyo dad dhan oo waaweyn oo mas'uuliyiin ah oo arintan si toos ah uga hadlaya oo dhahaya xamar unuka iskale way magaalada dhamayd caasimadda ah ee ummadda Soomaaliyeed ayaa qol sheeganaysa waa arintan la yaabay qofkan aad arkaysaa waa wasiirka caruurta ciyaarsiya waa wasiirka ay ku tilmaameen sportiga dhalinyarada iyo ciyaaraha mana mas'uuliyadiisu in inta ka weynaataa rabaa aqligiisuna in inta ka weynaataa rabaa sidoo kale shaqsigan aad arkaysaan asagana waa mas'uul wuxuu ka soo jeedaa isla deegaamadaas uu ka soo jeedaa galmudug sida ay ogeyd hadaba ciyaaraha dhacay ciyaarahaasi waxaa la rabay iska dhex gal bulshada laga lahaa danaha laga lahaa taas ahayd oo waxa looga baahnaa waxaan inuu noqdo wax nabada keena isdhexgal bulsho in la isku hambalyeeyo dadkuna aana maartay da aan isquumin waxbana la isu dhibsan lana islaynin ayaa lagu talagalay ee la isma macnaha laguma talagalin in arrintan qabiil ahaan lagu muujiyo oo qolo intay dabaaldegto ay ku muujiyaan oo ismoodaan yacni inay xamar leeyihiin macnaha waxaan waa guul guul markay tahayna da koob baa la qaaday tiim dhalinyaro yar oo tiim oo ciyaaraya kubad ayaa koob qaada dadka dabaaldega haye ee ciyaarahaya guurahaya ee magaalada xamar aad tagelgelayna haddii kulli deegaankaas kama soo wada jeedaan waxaad arkaysaa dad fara badan oo deegaanka ka soo jeedin oo ama qabiiladaasba aan ahayn waxna u gelin oo haday doonaan ama iidoor iyo reesha saqaan ha noqdaan ama qolyahan kale ee ogaadeen ha noqdaan ama majeertan ha noqdaan ama waxay doonaan ba ha noqdaan adigu Soomaali weyno taageer iyo qolada hadda koob ku qaada dowladda baldega iyo la socdo iskala faraxsan waana sida ay tahay qol hadday bas waa in loo wada hambalyeeyo xataa qolada laga badiyo waa inay hambalyeeyaan sida gobolnimada laakiin waxaa gunnimo ah in la isweeraro oo la isataago bal hadda qolyaha hadda kuwan qaar dameeraha iska dhigaya balda yaa waxaan dameeraha sidan bilaadan sidan dameeraha u ciyaar jira kale wax la isku dacaydeeyaa jira tusaale oo kale dameero haddaan ku idhaahdo macsaro maxaan ku idhaahdaa bahashan maxaan ku idhaahdaa ruudhina maahan maxaa magaceeda muufo ruuxyaalahaas dawa waxyaaba iska caada weeye waa la isku faday waa la isku foodayaa qolo walba waxbay caan ku tahay qolaa isku diiq caan ku ah qolaa haddii ilaahay kuu simo ogol yahay waxa ku tahay muqmad iyo maxaan ku idhaahdaa sabaayad iyo qolo walba adugu waxaad waa iska caada wax barab social media weeye laakiin anigu waxaan la yaabay ayaa waxa ay tahay in mas'uuliyiin dhan arrintan ay ka hadlayaan oo ay xoojinayaan oo shacabku waxaan macnaha jirin ay u sheegayaan waxaas macnaha wax la qaadan kara maaha wax wanaagsanna maaha wax dad gob ku hadlaanna maaha in magaalo dhan oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah min Jabuuti ilaa Ras Kamboni ilaa Ras Aseer qof kasta oo Soomaali ah otomaatikali wuxuu aaminsan inuu kasoo jeedo Muqdisho magaaladiisi caasimadda ah inay tahay ugu dambeyn inay hooyadii tahay xamar oo xamar asagu wali aan lagana sheegin ayuu aaminsan laakiin hadda qolo ay dhahdo unuka iskale waa qolo waa jifo ay dhahdo xamar unuka iskale waa awoodda maanta inta yara waxay yara maanta la haysta la isbido oo la adeegsado hadda waxay imaanaysaa inaan weligeed iyo allaheed aanan nabad la arkin ana qoladii uga horeeya daba xun baa la arkayaa qolada hadhow qaxi doonta
وأصل هيجا قل هذا هردو دواتا يقح يدلك مارت كوسيجا يمحكو لا تعدي الله كل ما يسوون أصل هيجا واحد جرتين صوما مركا واحد لوب هنا رجل مدوب انت هنو نقينا رنتي نوعي دافت حقيقة دي رنتي نوعي دافت ايو حد بلسين و اتكوب كقابين قبنوا لدينك باهنا وحال لدينك باهنا ان انا ضد شايفين ان اسكا دبال دكتان اسكا عيارتان محاقو لعلا وحين اسكا صوب بردكتان لكن ان انا شايفين صوتو ورق قدوب لامات سوا وقرع ياشي دانبال يمعنا ان ضدك اتكوير ستو oo maraad aad wax de wax fiican ma haddii wax wanaagsan ma aha qofka ninka raga waa ninka inta badi halka ka baxa laakiin ninka raga inta badi hadana si jaqjaqda gubnimo xaalkeed ma aha xaqiiqdi gelmadu markay badso qof kasta oo Soomaali ah cid laga badiyo ma aha inkastoo de cid laga badiyo waa balyeyn lahayn dabcan laakiin waxa uu aan balyeyn waa dad ay dagaal ugu leeyahay dad wulid dagaal kula jira ciyaarta waxa la rabo waxaan inay ciyaarti garoonka ku kadaal rab oo koobka inta la qaada la wada hambalyeeyo sasal rab laakiin arintaasi ma aan dhayn xaqiiqdi oo waxay u dhici wayday dadkee badiyay ayaa wulid dagaal si wada oo wulid si far ciyaaraya oo wax aan loo dul qaadan karin ay ku hadlayaan haday masuul noqoto haday shacab noqoto haday wax kulli marka ana arinta aan la yaabay ayaa waxa ay tahay in la isku weersado waxaasna wax unba ka dambayn doona hirshabeel waxa laga yaabaa bari ka maal koob ay qaadaysa warjubal aan weligeed bi koob qaadir 9 koob ay qaada qofka ugu badan gobollada kale ee koob ka qaada ayaa waxa uu yahay 3 koob koobkan hadda aad arkaysaan hadda la qaaday galmad u qaaday looma dhannayn bulan kuma jirin khaatuma state kuma jirin hay laakiin jubbaland markii koobka qaadisay oo wada dheelayaan soma wala wada joogay soma jubbaland oo cid u shaganaysa oo nuqa xamar iska leh oo nuqa wada haddana la fiiriyo magaalada waan ku awood badnaan lahayn dhahay sama la arko waa maya marka walaalayaalow tolkayow hawiyow waxaan ku dhahdaa habar gidiray qabiilad ma jecla magacyadooda badan inaan soo bandhigo laakiin حقيقة التام كان قبل نوع من الصمين وحال الربي إن الله عند رئيسان وحال الربي إن الله عند رئيسان وأحرن تام أذكر أو بحلان أو ضد إن شايفين أو ضد كنت كبد إنسان هدنا إن قص الله بين إن الدين أنا حمر يدين كبدا النقا حمر سكري يدين كمل يدين سمعلي ذي كلام حتى ماكتين مركز سيادة موت مركز سيادة ليدين سمعلي ذي كلام حتى ماكتين وسمعلي ذي كلام كشجعتين روكي يو مجالد يو وضنكي waddan ka walaal la leeyahay dadku waa wadaleeyay magaalada laga ma xigo qof Soomaali ah xamar laga ma xigo laakiin hadal ku faanays waan ku badnahay hadal ku faanays waan kaga wad badnahay kub dhaqan kaad ma laakiin hal iyo xaglaa maana booda ragad maalin mid baa qaawan qol walba deegan ba iska leeyahay qol walba deegan ba ku wad badanta laakiin deegaankaagi waa ku awood badan tahay waadna joogtaa laakiin tan waa loo wada sameeyay sharcigana waa loo wada sameeyay dalkana waa loo wada sameeyay magaaladana waa loo wada sameeyay ummad Soomaaliyeed baan iska leh way xilliga caasimada laga dhigay hawiyo kale abargiir oo kaliya ama abgaal oo kaliya loogama dhigin caasimad ee waxa looga dhigay caasimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa laga dhigay xataa Jabuuti ka joog waa caasimadiisa Soomaaliland chuka chigchiga chuka garis chuka waa caasimadiis barri ka maala hadii meel kale ama qurbaha ugu qabto Muqdishaan ka imaaday buu leeyahay Soomaali baan ahay buu leeyahay waa abtirsanaya waa address ka saxda ah qofka loogu hagaagay ka way marka qofka haddu saaro kala Mareykan inta qof ugu qabto sharciga la keeno waxa la dhahay garis uu ka yimid waxa la dhahay Kenya uu ka yimid waxa la dhahay chigchiga Ethiopia uu ka yimid waxa la dhahay Hargeysa Soomaaliland uu ka yimid waa allah jabuuti kan inka jabuuti qareenta laakiin waxaad ogaataa xataa ka jabuuti waxa lagu xisaabinaya qof Soomaali ah jabuuti lama dhahay waa Soomaali baa lagu leeyahay okay Soomaali hadduu yahayna de otomaatikale muqshala soo xusanaya caasimadda Soomaaliya marka walaalayaal
وحيابها خلط كان أركي أمان كهالي عندك محد قدبن هذا كي غويح أنا خلده وحكاة حق شيطان وحي كلام حق